السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول وارضي عشرة دين امتحانها المادة حساب طوحن كسول اجرني اكسيسيدي كلا دونا ابوغا ايان فنفورك ايان قد اجرني شابتر كلا حادي ايان مريني اكسي 6.5 ايان سوق غارب حالي قولي ترمين قو امين ده انترفاليس انترفال لده of increase and decrease for each of the following functions فشنا سوصة طوحن لغاره با انترفاليس كاي كسامي هاي ايان وحالا غاره با increasing يا انترفاليس كاي كسامي هاي decreasing كاي لغاره با اوكي مركز مركز رتو انا اوغاتو increasing and decreasing interfaces مركو waxa la wax yaabada muhiima inaad function ka fast derivative sameeydo marka aad derivative galeydo kadibna ay hesho critical point wax loo yaqaan critical point ina waxa laga wadaa markii function ka aad derivative galeydo 0 u salaado wax ku soo baxay waxii critical point oo kale marka aad function ka aad derivative galeyna waxaan helinaa fast derivative f prime of x kana aad derivative galeydo waxa ku noqonaya 3x square kana aad derivative galeydo waxa ku noqonaya plus 6x one kun oo baxaya soo ma ونكو بحاجة وكونستانتي سوما ونكو بحاجة وكونستانتي اوكي انتا مركا هايساتو ان كيدي مركا حاسمعي نيسا سيرا ايا للا كيسين ايا سيرا ايا للا كيسين ايسا مركا سيا وهاش critical point سيرا للا كيسين 3x square بلا 6x equal 0 ايا للا هيسا اوكي كيدي وحاكا سارا انا مركا ما دام x 3x كسار 3x ايو ده يعني 3x دا كسار تنتو حي نغان ايسا وحي كون نغان ايسا x ايا كوهر انتا لها كوهر اي بلا 2 بس equal 0 ay ku noqonaysa kadib labadaba 0 la ekaysi waxa jira hada 3x waxay la ektahay 0 or x plus 2 ay waxay la ektahay 0 ay la ektahay meeshaan marka labada dhinac bitiri u qayb x waxay la mid noqonaysa 0 meeshaan 2 da wareej x waxay la mid noqonaysa minus 2 okay waxa hayso laba critical point ay hayso waxa waa critical points ay loo yaqaan critical points ay loo yaqaan okay maxaa sameeyna marka number line ayaa sameysanaysa number line ayaa sameysa oo fudud oo loo raadin karo number line ayaa sameysanaysa critical point ka marka calaamadeeyso 0 halkaan oo kala ka soo qaad inuu yahay 0 critical point ka labaadna minus 2 maadaama uu yahay 0 intuu ku xiga minus 2 xagaas aad dhigaysaa okay marka waxaan tijaabinaynaa marka function ku meesho ka yahay increase si aad u tijaabido waxa sameynaysa function ka marka aad derivative galeydo waa kana soo maaha derivative ka ku sameeyday waa kana soo maaha fast derivative ka waa kana okay ama kan baa dhigi kartaa hadaan horta kan isticmaal la waas asag iyo oo la kala bixiso ma kan isticmaal kan qaado waa isku mid kan iyo kan waxa sameynaa marka 0 hadii inta la dhigo maxaa 0 waxaan qaadanayaa horta number ka weyn iyo number ka yar labada number dhexdi waa la tijaabinaa inta waa la tijaabinaa inta iska ilaali inta waxa waa inta negative infinity inta waa positive infinity halka marka kuma kala waas point aan tijaabinayna iyo inta waliba intaas oo point aan tijaabinayna waxaan fiirinaynaa marka horeeyda minus 2 number ka yar ayaan fiirinaa minus 3 ka yar soo maaha minus 3 hadaan inta la dhigo maxaa soo bixi doona minus 3 inta hadaan dhigto minus 3 way kala go'een labada waxa soo baxayda minus 1 ayaa soo baxay inta hadii la dhigo minus 3 waxa soo baxayda minus 9 minus 9 minus 1 hadii lagu dhufto maxaa soo baxaya positive ka soo baxay soo maaha inta waxay ku noqonaysaa marka positive number taas waa qodob soo maaha okay halka markii marayda labadan dhexdooda maxaa u dhaxay minus 1 oo kala u dhaxay soo maaha minus 2 iyo 0 minus 1 qaado minus 1 inta hadda ku bedesho waxa ay soo baxayda plus 1 ay soo baxay sax inta hadaan minus 1 iyo minus 3 minus 3 plus 1 hadii lagu dhuftana waxa soo baxay minus soo baxay marka inta waxay noqonaysaa negative okay hal point iyo kala idim 0 number ka weyn 1 oo kala hadaan qaato ka hor inta 1 hadaan ku bedesho waa 3 inta 1 hadaan ku bedesho waa 3 3 times 3 9 plus ay ku noqonaysaa inta okay plus ay ku noqonaysaa halka markay marid mar hadda hadda u jeedaa marka meeshaan function ku wuxuu ka sameeyay increasing inta wuxuu ka sameeyay increasing kor u kacay muujin jeedaa kadib hoos wadana usoo dig wuxuu sameynayaa decreasing haddana kor u aado wuxuu sameynayaa increasing ayuu sameynayaa marka meeqa point waa minus infinity ila minus 2 wuxuu ka sameynayaa increasing minus 2 ila 0 wuxuu ka sameynayaa decreasing 0 ila positive infinity wuxuu ka sameynayaa increasing ayuu ka sameynayaa marka waa soo gabagabeynayna waxaan leenahay okay marka waxaan leenahay f waxaan leenahay is increasing waxay sameynaysaa la increasing ama way siyaadaysaa is increase and ay sameynaysaa decreasing ay sameynaysaa of the interfaces interfaalada ka sameeyay waa kee laba interfaal waa interfaalku wadu waxa waa waa kana waa minus infinity comma minus 2 and waxa isticmaalna union iska isticmaalna aan caadi ba isticmaalna kartaa iyo wuxuu ka sameeyay increase wuxuu ka sameeyay 0 ila positive infinity 0, positive infinity inta wuxuu ka sameynaya increasing ayuu ka sameynaya haddana waxaan leenahay f is decreasing waxay sameynaysaa decreasing asha ay ciis ka raasi
f is decreasing waxa leedahay of the interval ama on the interval interval-ka hal meel waa hal meel waa minus 2 ilaa 0 inta u dhaxeeya minus 2 comma 0 intaas waxa ka sameeyaysa iyaduna decreasing ay ka sameeyaysa intaasna اوكي فيديو انتظر يكوغي هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.